asxaabtayda igu qaliga amaanta waxaan ii soo gudbinayaa isla mar ahaantaas barnaamijyadii aad iiga barateen ee islamarkaasi aan nagu baray waddooyinka magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Waa tahay maanta waxaan ka bilaabaynaa xaafadda Section 3. Sidaad arkaysaan, waa halkani waa Haas Petroleum iyo geerishka loo yaqaano Indhacadde. Islamar ahaantaana waxaan u soconaa waddada loo yaqaano dhinaca Jogorod. Waa tahay waxaan jeclaystay inaad ila soo aragtaan, islamar ahaantaana aad aragtaan waddooyinka iyo sida ay baabuurta u kala maraan, islamarkaasina halka ay isgoysyada iskaga dhacaan. Halkani waa goob ay garanayaan Soomaali aad u fara badan, islamar ahaantaana loo yaqaano Shoromoyo. Waa tahay waddadii waxaan soo galnay Jogorod. Jogorod waatana waad aragtaan waa wadda labada dhinac ay gadiidka kala marayaan, islamar ahaantaana ay si aada ay ku socdaan ama xawaare ay ku socdaan. Taasi oo anagana aan kugu soo gudbinayno muuqaal aad iyo aada u deggan, islamar ahaantaana si aad u aragtid waddooyinka qaar inay yihiin kuwo mar waliba muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo baabuurtaba. Waa tahay waad aragtaa, balse adiga laftirkaaga indhahaaga ayaa kuu macalina, annaga oo dadaalayna ayaa muuqaalo hoose iyo kuwo koraba inaan kaa tusna aan jecelnahay. Dadku waa kuwo baaskiil wata iyo kuwo mooto wata iyo kuwo gaari wata, intaba waxayna u isticmaalaan waddadan inta badan waxay aadaa xaafadaha loo yaqaano Dunham, Feda iyo kuwo kale badan. Balse markaan dib ayaan uga soo laabanay traffic ka jira awgeed waddada horey ama jam saa u taqaana hadba, ama gaadiidka oo isku xayirmay, kadib waxaa noo suurta gashay inaan kugu soo celinno dhinacii kaleta ee islamarkaasi xaafadii kow aan ka tagnay ama degmadii kow aan ka tagnay ee loo yaqaano Kamkunji. Waa tahay gadaal ayaan u soo laabanaynaa, islii ayaan fiirinaynaa bal dhinacyadeeda kala duwan iyo ayadana sida ay tahay markii jidkaasi laga imaado dhinaca Jogorod dibna loo soo galo. Waad aragtaa dad ayaa waddooyinkii hareereeda ku ganacsanaya, kuwa kuraas ku gadaya, kuwa sariiro ku gadaya, kuwa dhar ku gadaya, kuwa soconaya, kuwa baskiilo wata. Ummaddu waa ummad isku wada jirta dhammaantood. Waxaad arkaysaa gaadiidka uu taraafigga kala hagayo, isla markaasina ay amarka u hoggaansamayaan. Waa tahay annaga laftirkeenna waan dhaqaaqnay oo hore ayaan u soconnay markuuna fasaxay. Waa tahay gadaal markaan u soo galay dhinacaan iyo aan ka nimid xaafaddii aan horey nagu soo sheegay, ayaan waxaan soo gaarnay xaafadda loo yaqaano Section 3 oo Soomaali badan ay bar aqooneyso ama ay garanayso. Halkani waa goobta laga soo galo xaafadda Islii ama jidka markaad ka imaato dhinaca Jogorod, aad kasoo galayso waddadan oo aada weyn loo wada yaqaan ama dad badan ay wada xasuusan doonaan dhammaantooda. Waa tahay halka aan ku soconna hadda aad arkaysaan waa waddada Biafra, ayaan kusii soconaa ee Section 3 laga galo. Islamar ahaantaasina waa meel caana dad badanna xasuus u leh oo gooni ah. Waa tahay waxaa laga yaabaa qaarkiin inay guryahan ku noolaan jireen ama deganaan jireen waayo iyo xasuus hore, ya in badan oo neegamada markay arkaan muuqaalada iyo dhismayaasha si isku bedeleen inay u xiisi doonaan ayaa laga yaabaa. Waa tahay halkaas Section 3 waa meeshii laga galay. Halkani waa goobta loo yaqaano ama garoonka diyaaradaha ay kasoo hoobanayeen, waa tahay Air Force. Halkani waa meel lagu gado qudaarta iyo waxyaalaha fudfudud ee adeegyada ay islamarkaasina ay dad badan ay aad u lugeen ama ku shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa waxaan kasoo galnay Justice Supermarket dhinaciisi ama xaafadii loo aqoon jiray California oo dhinacayga kaleeta. Waa tahay waxaad arkaysaa fanajaradii Soomaalida, waxaad arkaysaa ganacsiyada ay ku leeyihiin xaafadda. Inta badan Islii waa meel iska mashquul badan, saxmadeeda ayaa iska badan, islamar ahaantaana waa meel si aada bar waliba markaad soo gasho aad isleedahay alle leh waxaad joogtaa dhul aad bar aqooneyso. Waa tahay waxaad arkaysaa dadkii maadaama ay Ramadaan tahay ay suuman yihiin dhammaantooda, in inta badan goobaha wax laga cunteeyo ama wax laga cuno ay saacadahan iyo wixii ka dambeeya goor galaba qoraxdana ay sii gaabanaysa ay furmayaan, dadkana ay u wada ordayaan guryahoodii, qaarna ay ku ordayaan goobay wax ka cuni lahayn. Ganacsigu waa mid iska furan, islamar ahaanta waxaan agmaraynaa halka loo yaqaano Madiina Mall iyo kasoo horjeedkii Ranabootkii, Kilimanjaro, Diamond Hotel iyo meelo badan oo horey muuqaaladeeda aad uga aragteen. Waxaad arkaysaan waa Grand Royal Hotel iyo eriyadiisi. Waa tahay waxaan jeclaystay inaan ila aragtaan muuqaalka si fiicanna aad u daawataan. Waa tahay halkani gurigii loo yaqaano Burhaan ama la oran jiray Jucufe sanadihii markay ahaayeen 1999, dad badan ayaa xasuusan doona.
halkani waa 9th Street oo dad badan ay ku noolaan jireen. Guryahaas aad arkaysaan waxa loo yaqaan Block A iyo Block B, taas oo aan ku ahayd 9th Street. Dad badan ay degnaan jireen. Halkani waa 8th Street. Sa aragtaan waa taa gurigaasi waxa loo yaqaan Durqan, in badan oo aniga madax way garanayaa. Waata halkani waa 7th Street sida arkaysaan. Inta muuqaalkan kala ku kulmeyno. Aad ayaad u mahadsantiin asxaabteena qaaliga ah.